Qadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in da'ida roobku uu yahay nimco Rabbi balse uu dhibaato u geystay qoysas fara badan kuwaas oo ku waayay hantidooda waxaana Soomaaliland ugu baaqay in ay gurmad la gaaraan. Sida aan la socono shalay waxaa ka da'ay roob aad iyo aad u weyn oo dabeylo wata degmada Salaxley iyo hareeraheeda. Alxamdulillah rabbil caalamiin in Ilaahay nimcadiisa iyo roobkii noo shubay, laakiin arintaasi shalayto waxa ay dhibaato weyn u keentay magaaladii Salaxley oo runtii ay saameyn aad iyo aad u weyn ay ku yaalatay. Guryo badan ay dumeen, dad badan ay hantidoodii dhibaato ku soo gaadhay. Sida aan xogta ku helayno, 19 guri ayaa ilaa hadda wararka hordhacay ay sheegayaan inay dumeen, oo ay 20 ka midii guryo daara ay yihiin, 11 ay yihiin guryo sandaqada ah, halka 18 gurina ay yihiin guryahan basaska la dhahday dadka danyarta inta badan ay dhistaan. Run ahaantii waxaan baaq u dareynaa xukuumadda inay arintaasi si degdeg ah sidii wax looga qaban lahaa ee gurmad dadka loogu fidin lahaa, loogu naxariisan lahaa, in laga shaqeeyo oo lagu dadaalo. Waynu ognahay dadkeenu waa dad aad iyo aad u taag daran, waa dad marka ay dhibaato timaado aan awood haysanin ay kaga badbaadaan, waa dad aan kayd lahayn, waa dad aan dhaqaale buuran oo ay ku badbaadaan lahayn. Wixii yaraaya ay muddaday isu geygeynayeen, ay isu kabkabayeen, ay noloshooda ku dhisayeen, qofka marka ay dhibaato ka soo gaadho waa marka uu dowladnimada iyo gurmadka iyo dadkiisa u baahan yahay. Marka runtii xukuumadda waxaanu baaq dheer ugu jeedinaynaa in arrintaasi degdeg ah ay u tagto meesha u soo qiimeyso dadka wixii gargaar degdeg ah u baahan, waayo markii dadkii guryahoodii dumeen amaba guryahoodii jiingadu qaaday waxaa ku dhacaya markiiba inay noqdaan dad barakacayaala oo dabada jooga, oo laga yaabo in wixii yar ay guriga u yaaleen ay ka baabeen oo roobkii ka qooyay oo ka xumaaday. Marka sidaas daraaddeed dadkaasi gargaar degdeg ah ayay u baahan yihiin, oo raashin iyo cuntooyina sidoo kale waxay u baahan yihiin gargaar ah sida ay arrintaasi uga soo kaban lahaayeen. Marka xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay si degdeg ah arrintaasi ay uga hawlgasho, ay dadkaasi taageero u gaarsiiso, qiimeyn rasmi oo dhabana loogu soo sameeyo dhibaatada halkaa ka dhacday iyo saameynta uu ku yeelatay shacabiga degan degmada Salaxley. Sidoo kale waxa aad iyo aad muhiim u ah sidaan la socono isbeddelka cimiladu meelaha uu saameynta ku yeelanayo ayaynu ka mid nahay sida ay daraasaduhu muujinayaan. Daraasaduhu waxay sheegayaan in laga yaabo roobabka noocan oo kale ah dabeylaha wataa inay deegaanadeenna ay ku soo noqnoqdaan. Marka xukuumadda waxaa looga baahan yahay in arintaasi laga gaashaanto wixii tamarteena sidii dadka marka ay dhibaato timaado gurmad degdeg ah loogu gaarsiin lahaa loo sameeyo, waayo sababtoo ah haddii aan waxaa laga yaabaa inta lasoo xamxaamanay gurmadka lasoo wado dadka qaar inaanay inay noloshooda xataa khatar gasho. Haddana waxaan u soo jeedinaynaa arrintaasi in si degdeg oo dhaqso ah wixii dadka la gaarsiin karo loo gaarsiiyo. Maalintii shalay ayay ahayd markii roob dabeelo wato uu ku dhuftay deegaanka Salaxley oo ka mid ah Soomaaliland. Xamuud Daacad, Raadiyo TV-ga City, Muqdisho.